كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكو واا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكو واا كلمان وحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقشته دادكو واا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان ardaxdu say u yaaleen doon mooyaan basaan ku naa arayma nabada adeerada waa dad la ka hayso ragaan dhakaan ba kula jooge gaabso yaan ka laga qabnaade waraadara waniga dhaka waxaan waqaan mid wanka warnamiya ureed baarlamaanki ansahindi wasiirdu ansahiyay deega galanka linka duugi nimandi meelo gab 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 la hayagna warjo may nagaday dulmi doono dulmi diidan aragnay dulmi diido dulmi doono ha isku naqan iyo warshoon dhamaadi reed walaasin wadan dulmi doon aatina bennaanka noqada walaari wari una dulmi diidana dheeri ora maanta jawaari baarlamaanka ma gudoominay ma u deeba gudoominay jawaarina maanta madaxweyn u aha mid kale ma ushiga la keenana waa lagu guuleystay wax ma ogida iska nasaniyo marka isbaarada odaga u tiilay waxaan malaynayaa maqnaashiis in looga faa'iideystay war baarlamaanka maanta xildhibaan xasan sheekh la soo hadlay qoraal dheer oo warbixin uu soo akhriyay illa lixdankii maanta horeyada laqaatay illa maanta wax dhacay u soo sheegay wuxuu la yiri yeeli meendo waataan dhaha maanta noo yeeshay anaga meesha waxaan dhagwaa yeeli meendo galiimi doono galin hadiidi baraadaro galgalin horta geela ku gagasha meeshaan lagama yaqaanay orod meesha ka timidaad oo ku galgala dadumaha hoostooda waxaan hore loo yiri kalaamadaad ka sii tira katiitay koomba kuula taal foogtay ku sugee waayo macneeru dowladda farmaajana tilaabti ugu horeysa qaaday ku guulaysata maanta dhacday dadkaayi kenya waa jeer ku silci jirta aadan caddasay uga dhoofaan waxaa ugu horeysa maay ku hakayaan jooma kenyaat ayga caday waa dhaafeen ey dambe wajeer boorsoodhinka ku leefleefi maayo wareeda eegu meel kastu wuxuu ku leefleefaayo amni laga rabee xamar xataa waa ku leefleefaaye ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu yidhi ammaanka hala adkeeyo oo dadka garoonka muqdisho ka baxaya si fiican loo joogimuna ishoodana hala fiiriyo cidda xamar timaada ama soo eegtaa ama cirka eegta adeer u shaqan ku qabsana anagu maxkamadna waan soo saaraa xabsigana liinta adeer ku cabayaan adeer ina ka yaraaya coldoon ee xamar aan ka celin weynay aan ka joog joog tahaynay afarta bisha soo socota ayaan adeer maxkamad saarayna ee kaa yar balwaa wuxuu ka gura awl ariyaa afarta maaha ee naga shibda tomanka waaye doorashada galmudug raag waaweyn ilaaha weyna aa u sharaxan oo fiqi ka mid yahay laakiin ahlu sunna war fiican ka soo baxo in laga yeelaa fiicnaa laheed wax weynaan wada suubsanne doorashada dib ha loo dhigo ay dhaheen ra-iisul wasaaruhuna hore uu yidhi maa laga yeelo waasa laga yeelo dhammaan adeer qarankii soomaalilan dadkii ka qayb galayay doorashada tirakoobkooda adeer way soo saareen adeer soomaalilanna doorasho xor xor iyo halaala ka dhacaysa laakiin tiinnu ma tirakoobnaade hooyada ugu yar adduunka faransiiska lagu arkay waana shanjir ilmayna dhashay areema shanjiraa ka dhala masala ma jir waryaa geela calooshaa ka radin shanjir xataa waxraa lagu aamine horaa loo yidhi adeer naagu yaraan male nimiyow deegay dheegasaana geedkan dagoo muwaay boogyay nimandun afbaradka anti aadiyo ha ku doo baraas aynoo koynay geekun geogyay kadhibooni wallaahi wariyaa dadkaan ma soo gaaray ololihii afka soomaaliga sunbay cabeen oo madaxa la yihiine hala yaabiniyo yaa madaxa ha laga gooyo hadday madaxa la yihiin hoysan soomaali ahayn adeer anagu soomaalilan baa una kuwinaa tujuumiyo sablaaliya karti waa reeyo gaha u sheeg adeer wadhow kala wada meesha waraadaga afka u buuxo xoolo islaamaad buuxuna xaqiiqa la siinaaniyo kartaa naga tag